معيري. هي ضبطة الصومالة قوت كيسة بقى وحو فهمي إنو قرنوية هاي قميسكو على الكلية وميل كل الشاحر نمال لما يلاه قميسكو وحو كفة ديار نقارها وحو كفة ديار مبادئ دا مركي اللي قادره وحو كفة ديار مركي قومية دا اللي قادره وحو كفة ديار مركي من دل اسو كادره ولسو كادره كوة كاين دا حيران وإن دو هو دا يمسك حضو دبا يكدب ولنتهي نالك وين أما نورك وين oo ifaaya oo Soomaaliro oo ifaaya oo xubnimadiisa dhaqaaleysiga gobolnimada gaarsiinaya kuwa ka maskaxdooda iyo qulubtooda iyo indhahoodu ay ka madaw yihiin oo waxa xukun kooyarka arkaya kuwaas waa jooga isticmaarna lacag si badnayd waaya muamiraadkiisii weyna waaya weelka adduunka isku haya waa muuqata waxaan idinka digaa Soomaaliyeey ama gunnimada aynu ku noqono ama aynu daafacan dalkeena annagu haddaanu nahay revolution ama dadka armed forces ka ah waxaan idinka ballan qaadaynaa ilaa dhibicda ugu dambeysa dhiiganaga inaanan dib u noqonin wadada xalaasha oo aanu hayno inaanan dib uga noqonin ilaa Soomaaliya oo ay ku xorowdo Soomaaliya meel kasta wajjo waxaan ku soo jeedinayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno aynu u toosno nolosheenna midnimadeenna gobonnimadeenna wax qabsigeenna